maramaanraxiim wacan saaxibayaal daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa janalknuu leaa yutubk ee nuxurka wararka ku soo dhawaada baraamshuroedkeena qodobadeenana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaare xamse cabdi barre oo safar kadis ah ku tegay degmada aadan yabaal gobolka shabeellada dhexe oo dhowaan laga sifeeyey maleeshiyada al-shabaab warar dheeraada ayaa daawan doontaan oo ku gadaaman safarka xamse ku tegay aadan yabaad socdaalkiisa ayaa daaran ukuurgelidda baahiyaha dadka halkaasi ku nool oo al-shabaab ay gumaysanayeen muddo sannada ah sidoo kale socdaalka xamse ayaa daaran dhiirigelinta iyo bogaadinta

ciidamada dawladda ayaa ka hortegay oo qudha ka jiray ayagoo damacsan inay ra'yisul wasaaraha halkaasi ku dilaan faaqidad ayaan barnaamijkanidi kugu soo gudbi doonaa amniga guud ee aadan yabaal ayaa la xaqiijiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana ku sii wajahan dhowaan saax daawadeed soo dhowow muuqaalkeenna la garay la'agtu waa inoo muhiim waxayna inoo goonaysaa wax weyn muuqaalka yaga inuu dhaqaaqo ayay qayb lixad le ka qaadanaysaa ee ahaa ilmaamiy saaxib daawade sidoo kale muuqaalkan sii faafi oo sheergaray si aad inoogu soo biirtana sabskribe inoo saar janalka oo fura gambaleerka mahaadsanid aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa ka degay degmada aadan iyobaal ee gobolka shabeellada dhexe dowlad goboleedka hirshabeelle او دوان لغا سفية مليشية الشباب شباب رئيس الوزاري حمزة عبد بر ايا سفر كديسة او ان هوري لو سي شاعن كو تغي مدن آذن يبال رئيس الوزاري حمزة عبد بر ايا قاري مدن آذن يبال اي قبل كشباب لدى الدحي او دوان دولد دا اي كلاو ريكتي عال شباب وحا كسو شباب مدحوينها ما شبه اللي علي عبد الله حسين علي قود لاوي iyadoo xamsa uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee howlgalka hogaaminaysa ujeedka safarka ayaa inuu sare u qaado niyadda ciidanka dagaalka kula jira al-shabaab kuwaasoo taageera ka helaya dadka deegaanka oo hubka u qaatay in ay e xuraystaan deegaanadooda al-shabaab ayaa laga saaray aadan yabaal iyo deegaano kale oo gobolka shabeellada dhexe ka tirsan muddo kooban waxaana tani ay qayb ka tahay jabka soo gaaray kooxda oo dhul badanba laga saaray madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaan booqday gobolka shabeellada dhexe isagoo tegay masjidka cali guduud iyo cadalleh isagoo bogaadiyay horumarka laga sameeyey dagaalka socda madaxweyne xasan ayaa sidoo kale booqday ama tegay deegaanka nuur dugle oo isla gobolkan ku yaala oo al-shabaab laga sifeeyey muddo sannada a kadib aadan yabaal oo laba boqol iyo labaatan kilomitir dhanka waqooyi muqdisho uga beegan ayaa waxay shan iyo toban sanno ku jirtay gacanta al-shabaab iyadoo u ahayd meel xarun u ah oo lagu diyaariyo weerarada muqdisho degmadan aadan yabaal ayay al-shabaab ku lahaayeen saldhiggooda ugu weyn ee gobolka shabeellada dhexe balse dagaal qaraar oo duqayme ay weheliyaan oo halkaasi lala beegsaday ayaa sahalay in kooxdan laga itaal roonaado oo guud ahaanba laga saaro degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe waxaa la tibaaxay in markaasiba aad haatan ay isku soo hubeynayaan al-shabaabka ku sugan tuulooyinka hoostaga degmadaasi oo ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa si fahamsan oo xitaa dilaya rag markaasiba al-shabaabah oo mararka qaar soo qaada weeraro gaadma ah ciidamada dowladda soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa la weriyey in deegaan hoostaga degmadan aadan yabaal ay ku dileen ku dhawaad soddon ruux oo ka tirsan maleeshiyada al-shabaab kuwan ayaa ahaa rag ka tirsan al-shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaankan balse naftooda ayay waayeen kadib markii halkaas ayba ku arkeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya tuuladan oo hoos tagta degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe oo ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ku qaarijiyeen xubno fara badan oo shabaab ah ayaa waxaa la soo warinayaa inay tahay tuulo muhiim ah ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka oo caawin ka helaya saaxibada caalamiga a ayaa siddeed iyo labaatan ka tirsan khawaarijta al-shabaab ku dilay tuulada juxaay oo hoos tagta degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe sidau warbaahinta qaranka u xaqiijiyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal maxamed tahliil biixi ciidamada ayaa sameeyey howlgalkan kadib markii ay ka war heleen maleeshiyaadka ka tirsan khawaarijta oo isku abaabulayay tuuladan waxaana halkaasi ku gaaray jab xooggan oo aysanba ka soo kaban karin iyadoo weli ciidanku sii baacsanayo firxadkooda khawaarijta ayaa aada ugu jabay howlgallada xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ka wadaan dhul ballaaran oo ka tirsan hirshabeelle waxaana ay e ku waayeen maleeshiyaad farabadan iyo horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda kuwaas oo qaarkoodba cararay al-shabaab waxaa loo geysanayaa jabkii ugu xumaa abid sidoo kale waxaa la ciqaabayaa ragga iyaga laga soo qabto sidoo kale waxaa la ciqaabayaa ragga وشاقية دولد اي افوض ذي يقرح يدا يكفر يان قدا مقالة عاصمة دي مقدشو وحا او قدن بي او ماان حكومي سرقال كي افوض ذا الشباب ويرار كي قرون كم محكمة ده اذا ما دا قلب كسي دا ايا حكون اذا كوري محمد عبدال النور ابكو او لو يقانب يمالو او سرقال كاتر سناع اذا ما دا دا balse lagu helay inuu la shaqaynayo kooxda al-shabaab ninkan oo soddon iyo lix sano jir ah ayaa ku dhashay degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose wuxuuna kasoo mid ahaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ilaa dowladdii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne cabdilahi yuusuf axmed isaga oo derajada ciidanka ka gaaray laba xidigle maxkamada ayaa sheegtay in sarkaalkan uu labada kun sideed iyo tobankii waayey xubinnimadiisa ciidanka kadib markii uu ku haray dib u habeynta elektaroniga ahayd ee dowladdii farmaajo kadib wixii ka dambeeyey markaas ayay maxkamadu sheegtay inuu xoojiyey la shaqaynta al-shabaab islamarkaana uu u qaabilsanaa gudbinta gawaarida qaraxyada ah xilliyada ay weerarada ka geysanayaan goobaha bartilmaameedka u ah ee ku yaalla muqdisho maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in maxamed acabdulle nuur abkow uu saddex iyo labaatankii maaj ee sanadkan ku geliyey gaarigiisa garoonka muqdisho laba nin oo ka tirsanaa al-shabaab kuwaasi oo weerar toosa ka geystay aadan cadde kaasi oo u ku nafwaayey rabbi ha u naxariistee cabdirisaaq caabi cali oo ka mid ahaa askartii soo afjartay weerarka waxaana sidoo kale uu khasaare ka soo gaaray dad kale oo joogay goobta marka ay isku fara saarayeen ragga weerar ka qaaday ee ciidamada ammaanka gaaraan kuwa haramcad ee booliiska intii ay socotay maxkamadeynta ninkan ayaa waxaa la tusay muuqaalka kaamirooyinka amniga ee c c t v isagoo u gudbinaya xubnihii al-shabaab ee weeraray garoonka sidoo kale sebteembar sagaaliyo tobankeedii laada kunsaobaki ayaa lagu helay in uu qarax dhex geeyey ururka soddon iyo sideedaad ee deggan xarunta villa baydhaba ee degmada wadajir maxkamadeynta maxamed cabdilla nurabkow biyomaalow ayaa loo soo gabagabeeyey siddeeddii bishan ayadoo ugu dambeen maantana maxkamaddu ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxumed cabdirasaaq caabi cali sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida saaxibayaal daawadayaal wixay ku soo kordha arrimahan oo idil waad daawan doontaan nuxurka wararka ayaa nagala socoteen nabadiino muuqaalkan naha hilmaamin inaa la garayso oo sii faafiso mahaadsanid